wada halkaad naga daawanayso waa shabakada wararka Arabsi News. Halkan waxaynu si joogtaa daawadayaasha qiimaha badan aynu la wadaagnaa warar iyo warbixinno xiiso badan, kuwaas oo ay daneynayaan dadka inagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada inagu cusub, waxaynu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe-kaad noo saarto si aad ula socoto wararkeenna iyo warbixinadeenna muuqaalada xiisaha badan iyo sheekooyinka daason ee muhiimka u ah bulshada. Sidoo kale waxaynu u xogtabinnaa dadka doonaya xogaha qarsoodiga inay helaan. Halkan ayaad si joogto ah aad inoogala socon kartaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Taiwan ayaa soo dhaweysay xiriir iyo iskaashi dhexmara dowladaha Soomaaliland iyo Taiwan kadib markii xukuumadda Soomaaliland dambaal hambalyaha ay u dirtay madaxda cusub ee dalkaasi ee kala ah madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee dhowaan loo dhaariyay xilka xukuumadda dalka Taiwan. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylic ayaa barta uu ku leeyahay Twitter-ka ugu diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowladda Taiwan ee markii labaad xilka loo doortay dambaal isugu jira hambalyo iyo bogaadin. Taiwan ayaa Mareykanka iyo dalal kale u aqoonsan yihiin dal, balse Shiinaha ayaa diidan in ay xubin ka noqoto golaha qaramada midoobay, isla mar ahaantaana cunuqabateen dhanka istaraatiijiyadda iyo siyaasadda saaraysa. Hase yeeshee, dowladda dalka Taiwan ayaa ah mid yar, dhinaca kalena istaraatiijiyad siyaasadeed, mid ganacsi iyo mid saaxiibtinimo la samaysay wadamada caalamka, taasi oo fududeysay in badi dunida caalamka ay Taiwan u aqoonsan yihiin dal gaar ah. Dowladda Taiwan ayaa waxa ay xiriir hore ay la yeelatay xukuumaddii uu hoggaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, taasi oo fududeysay isla markaana abuurtay istaraatiijiyad ganacsi iyo mid siyaasadeed oo u dhexaysa labada dowladood ee kala ah Soomaaliland iyo Taiwan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda xukuumadda Soomaaliland ayaan dhowaan ka soo bixin wax war ah oo la xiriira dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka. Hase yeeshee, dambaalkan ay soo dirtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Taiwan ee ay ku bogaadinayso xiriirka iskaashi ee dhexmara dowladaha Soomaaliland iyo Taiwan ayaa waxa uu qayb ka yahay guulaha taariikhiga ah ee xukuumadda Soomaaliland ay ka gaartay dhinaca diblomaasiyadda. Murrow Boris Nicholson oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka boqortooyada Ingiriiska ayaa 2 toddobaad ka hor inta lagu gudi jiray bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay bilowday olole ay Soomaaliland kaga taageerayso xakamaynta iyo wax ka qabashada cudurka COVID-19 ee faraha baas ku haya adduunka guud ahaan, kaas oo xilligan xaalad aan wanaagsaneyn ka maraya gudaha Soomaaliland, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan tirada dadka laga helayo cudurkan ee guud ahaan gobolada dalka. Murrow Boris Nicholson oo ah aasaasaha iyo gudoomiyaha hay-adda ka shaqeysa samafalka ee lagu magacaabo Amar International Foundation ayaa dabayaaqadii sanadkii hore booqasho ay ku timid Soomaaliland, waxa ayna kulan la qaadatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ka wada hadleen sidii ay hay-addeeda ay ugu caawin lahayd qaadan ururinta caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu taageerayo xakamaynta cudurka. Haweenadan oo ah rugcada si weyn looga yaqaano adduunka, gaar ahaan qaaradda Yurub, oo ay xilal sarsare ay ka soo qabatay hay-adaha ugu sareeya midooda Yurub, ayaa intii ay ku gudi jirtay booqashadeeda ay ku timid Soomaaliland waxa ay bilowday olole ay beesha caalamka codsi ama dalab ay ugu gudbisay inay taageero dhaqaale iyo mid farsamo Soomaaliland kaga taageeraan ololaha ay ugu jirto xakamaynta COVID-19 oo dadaalada xukuumadda iyo shacabka marka laga reebo aan jirin taageero kale oo muuqda oo dhaqaale oo beesha caalamka ay ka helaan. Murrow Boris oo ololaheeda uga faa'iideysanaysa iyo magaca ay ku kasbatay muddo 4 sano ah oo ay ku dhex jirtay siyaasadda, muddo 29 sano ah oo ay madax ka ahayd hay-adda Amar, waxa ay dhowaan ay sameysay sanduuq gaar ah oo ururkeeda ugu talagalay sidii dhaqaale iyo farsamo looga caawin lahaa Soomaaliland iyo la dagaalanka COVID-19. Haweenadan ayaa intii ay ku gudi jirtay booqashadeeda Soomaaliland waxa ay ka hadashay waxyaabihii ay la kulantay
arrimaha ay ka wada hadleen madaxweyne Muuse Biixe Cabdi macluumaad kooban oo taariikh nololeedkeeda ka mid ah iyo baaqa ay beesha caalamka u jeedinayso. Marwa Nicholson oo bishan Ramadaan gudaheeda codsi u dirtay beesha caalamka waxa ay hadalkeeda ay ku bilowday Asalaamu Calaykum Ramadaan wanaagsan dhamaantiina laakiin Ramadaan kan sanadkani waa mid aad u murugo badan dhamaan bani aadamka oo dhan waayo dhamaanteena waxa ina hareeyay cudurka COVID-19 oo galaaftay nafaf fara badan oo aadanaha adduunka ku noolaa ka mid ah magacaygu waa Nicholson waxa aan xubin ka ahay golaha sharci dejinta dalka Ingiriiska intaa ka horna waxaan ka mid ahaa baarlamaanka midowga Yurub waqtiyada intaa ka horeeyayna waxaan ka howlgali jiray aqalka barwaaqo sooranka ee midowga Yurub laakiin nolosheyda inteeda badan waxaan ku qaatay in aan ka shaqeeyo u gargaarista bini aadamka iyo gaar ahaan meelaha ay ka jiraan xaaladaha bini aadamnimada sida daryeelka caafimaadka cuntooyinka baahiyaha kale ee nolosha aasaasiga u ah xaaladahaasi oo ay keenaan wadamada ay dagaaladu ay ka socdaan iyo kuwa abaaruhu ay ka jiraan marka ay dhacaan xaaladaha noocaasi oo kale ahina waxa ugu mudan oo ay dadku u baahan yihiin waa in la dhaqaaleeyo xaasaska iyo caruurta baahan ee aan wax gabaadsan cunto iyo waxbarasho midna aan haysan sidaa daraadeed waxaan aasaasay Amar Foundation International oo ah hay'ad samafal oo caalami ah sanadkii 1990 si aan dadka ugu caawino xaaladaha adag ee la soo dirsa nasiib wanaag waxa arinka iga gacan qabtay Amirka Wilson oo si fiican igula shaqeeyay shaqadan waxaan soo waday muddo dheer oo ku dhow 30 sanadood hadaba bishii December waxaan booqday Somaliland markaygii ugu horeysay waa dal aad cajiib u ah waxaanna kala hadlay inaan hay'adeenu caawinaad ka geysato bulshada Somaliland madaxda dalkaasi waxaana nasiib u yeeshay in aan arinkan kala hadalno madaxweyne Muuse Biixe iyo waxyaabaha kala duwan ee caafimaadka Soomaaliland waxayna igu soo dhaweeyeen gacmo furan waxayna yiraahdeen soo dhawo oo nacaawi sida awgeed hadda waxaan ku joogaa Soomaaliland inaan kala shaqeeyo xanuunka corona ujeedka aan halkan u joogana waa sidii aan hawshan aynu u gudan lahayn waxaana u baahannahay caawimaadiina adduunka cinwaanka iyaguna waa Ramadaanta iyo gargaarka degdega ah ee lagu caawinayo Somaliland aniga oo la hadlay khubarada caafimaadka ah ee Amar Foundation waa in aad ka qayb qaadataan halgankan socda idinkuna waayo hadda waxaynu u baahannahay inaynu caawino dadka Somaliland waxaanan ka codsanaynaa qurbajoogta halkan u dhalatay ee ku sugan Ingiriiska sidoo kale ku sugan Imaaraadka iyo Waqooyiga Ameerika waxaan leeyahay fadlan qurbajoogta wanaagsaneede soo taageera Amar Foundation si loo gargaaro dadka reer Somaliland si loogu helo dhaqaatiir caafimaad iyo kalkaaliyaal caafimaadkaba agabka caafimaad ee muhiimka ah ee ay u baahan yihiin soona bixiya kaliya 19% taageerada dhaqaale ah taariikh nololeedka haweenidan iyadoo ka sheekeynaysana waxa ay tiri Marwa Nicholson ayaa markii ugu horeysay siyaasada dalka Ingiriiska ka soo dhex muuqatay sanadkii 1983 oo loo doortay gudoomiye ku xigeenka xisbiga Conservative-ka ee dalka Ingiriiska ka hor sanadkii 1987 aan loo dooran xubin ka tirsanaa baarlamaanka dalka iyadoona matalaysay xisbiga xilliga ay ku jirtay sanadkii 1995 ayay u dagaal rogatay xisbiga Liberalka Democracy oo
ay ku jirtay ilaa iyo sanadkii 2016 oo ay markii dambe ay dib ay ugu laabatay xisbigeedii hore ee conservative-ka. Haweeneydan ayaa sanadkii 1999 ku biirtay baarlamaanka midowga Yurub iyadoona xubin ka noqotay gudiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka oo ay markii dambe gudoomiye ku xigeen ka noqotay. 7 sanadood kadib oo ay ku beegneed 2009 ayay Marwo Nicholson dib ugu laabatay magaalada London iyadoona ku biirtay aqalka odayaasha baarlamaanka Britain.